وفتي بلارنا يهجمين ين وزير كتبسن حكومة الصومال لان وغور ريا وزير كوزارة عدالة زومال لان سلمان ورسم الجلد وزير كوزارة حدر كيا رما دستور كصومال لان أقسم أجود وزارة دور فافنتا عبد الكريم العد يا قاسم أجود يا وزارة إسقارسينتا يوسف ورسم حسن يا وحي كرمير وعيا جلنت كارك عشوا كصومال عند جا مدعى قبل كتقدر يسوع كل قبل كسرار وكم دهاين دكان كفك عيوب وكتر سن قبل كتقدر degmooyin iyo sidoo kale deegaanka dhaa gobolka sare oo ka mid ahayn degmada Eelal Bali Sabakaba Bali Araale degmada Wareedaad Gargureed barkada Hal Xirsi degmada Dhanaano Balaaris Kadiyal iyaguna dhamaan tu ku wacyigelin dadka inay qaataan kaarka codbixinta oo ay kaarsan yihiin maalmo koobani deegaanadii lagu wacyigeliyo inay kaarka qaataan aan ognahay maanta waqti haadirkan inay muxuu ahaay sida horeba loo sheegay in dunidu ama Soomaaliland maanta lagu xisaabtamayaa ay tahay kaarka meel walba inta ka diiwaan gashan uun wax lagu siinayo qaranka intii ilaahay qadaray isdiiwaan gelisayna kaarkii qaadato maanta culays badan baa jira oo nin sharaxan oo madaxweynaha meesha mari maayo nin wasiir oo sharaxan mari maayo nin xildhibaanna mari maayo waa doorka dambe uunbuu dagaalka adiga iyo kaarku dagaalkiisu wax goynaya laakiin maanta waxa weeye waxaad bari ku dagaalamay lahayd hal la qaato dalkuna runtii uu tartamayaa gobol ahaan waa loo tartamayaa degmo ahaan waa loo tartamayaa tuulo ahaan waa loo tartamayaa taasi waa taa waxaan rajaynayaa sida markii horeba u dadaasheen waxu qabsanayseen in intii kaarka inaan halka kaarina ka noqon idinkana kala qorsheen uu aha anigu intaas aad idinku baraarujinayna anaguna waxaan meesha dariiqa dheer u soo marnay inaanu tareenka idinla qabno kaarka in la qaato muhiimadda ay leeyihiin laga hadlo baana runtii u aragnaa inay tahay in laga jawaabo kaararka ha la qaato waa sidaa la sheegay dantayna ku jirta dunidu qof aan caydi wax leedahay ma laha dunidu leenayda inuu iska reer baadiyeen ahayn mar haddii magaalooyinku diyaarannay dowlado ku xidhanay oo hay'ado u baahanay oo horumar u baahanay waxaan u baahanahay aqoonsi wax lagu aqoonsado kumaad adigu tahay baalka marka waa loo baahan yahay itoobiya amif haddaad tagto kaarkaasi eto hudhaal waa lagaa kiran yaa ku saxanaysa haddii kale uu garanmaya lagona iska tag waanan sridaasa xataa kulli waa aragteen hargeysada haddaad tagto dalkeenna waa lagu weydiinaya qof kastoo bini-aadan wax lagu aqoonsado buu leeyahay marka aqoonsiga inoo qaadaayaana baalku xildhibaanada iyo inaan u fikirno maaha u moodno maaha xildhibaan lagu doortee waa waxa adigu leedahay oo adigu leedahay halkan dabarkeenna waxaa ka muuqata sanduuqii kaar qaadashada ayaa ka muuqata sidaa ogtihiin saddex gobol oo hore horey u dhammaatay saddex gobol oo muroobijeex iyo fogbeer iyo salaarna iyo sool barki marka la isku darana maanta laba maal maanta mooyaane laba casho kala waadsan sanduuqaas hargeysaa laga soo qaaday gaadiid baa loo soo kireeyey inamaa sida kombuyuutara la socda masaafo dheer oo kun kilomitrba soo gala markuu hadhow sanaaduuqdaas ay hargeysa ku noqoto waxaa la odhanayaa meel walba maxaa ka yimid sidii odayaasha horeba u sheegeen iyo mas-uuliyiinta iga horreysa waxaanu idinku soo dhoweynaynaa wasiiro agaasime cuqaal degmadiinnii faqaayuub kamca furan baanu idinku soo dhoweynaynaa waa kala aadiya ayaan idinku soo dhoweynaynaa aad iyo aad degmadu iyo inta gagaarkeedaana waa la rasbelyo waa la rasbelyo aad iyo aad bay u fiican tahay dadku waa leedahay waa bawaaqo waa in hadda yar taaganahay waa idinku soo dhoweynaynaa hawlaha u socotaana ilaahay ha idin fududeeyo ujeeddada ugu weyn waxa weeye waa kaarka qaadashadiisa ee mudnaanta koowaade kaarka in la qaato in lagu dadaalo inaan kaar in laga noqon inuu kaarku yahay ka macno badan samaynaya odayaashii halkan ka hadlay waxyaabihii ay ka hadleen waxa macno u samaynaya kaarka dadkiisii uu yidhaahdo kaarka qaata kaarkaasoo ay ku jirta macno badan oo maanta dee dalkii uu isu bedelay in kaarka laysku qiimeeyo waa lagu nabad qabaa nabadgelyaa ka jirta wax dhibaato oo aanu maanta ka cabanno ma ogin waftiga inoo yimi
يا كورمير كا تيوا جرينتا إيو كار قيبشة كار بحنتو سلاو سعطوين أوغيمي يا سومري قبل الله إلا مرادوشيا إلا يسترارين بانت تشوغنو سيكرا دانلو قبل قصول وعلينا يكون سعودوا هذا قبل قصول قبل قصران عبد الرحمن مشاليه وراكا تلفزيون سي بي اي أينبا واو اسمك شو في عايز احيى متكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنيه تومبات كوش بنكرتها لبات تومبات كوش بنكرتها